wararka naga soo gaaraya magaalada qardhe ee gobolka Bari ayaa sheegaya in xalay gudaha magaaladaasi uu ka daay roob xoogan oo sababay daadad geystay dhimasho iyo barakac ay saameeyeen dadka deegaankaasi. Daadadka oo ahaa kuwo xoogan ayaa saameyn ku yeeshay guud ahaanba magaalada qardho, waxaana ku rogmaday gawaari u badan kuwa xamuulka ah. Muuqaalo la soo duubay waxaa ka muuqda biyaha oo ka sana maray gaadiidka, gawaadhi rogmaday iyo dhismaha qaar, waxaana dhibaatada ugu darani ay soo gaadhay danyarta. Taliyaha qaybta booliska ee gobolka Gaashaan la sare Cabdi Caseer Yuusuf oo ka warbixiyay xaaladihii u dambeeyay ayaa sheegay in daadadka ay u dhinteen ilaa 3 qof oo ka mid ah dadka deegaanka, kuwa kalena ay u dhaawacmeen. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in khasaaraha uu intaasii ka badan karo, isla markaasina ay weli socdaan gurmad lagu baadi goob iyo dad kale oo ilaa hadda la la'yahay. Xaaladda ayaa saaka ah weli mid cakiran, waxaana wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan in qoysas badan ay ku xayiran yihiin xaafada ka tirsan magaalada Qardho. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Cabdirashiid, wararka telefishinka caalamiga Star TV.